ballanta maanta aniga aan idinkaga tagayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigoon isku imaaneyno xaradheer isugu imaaneyna wasil isugu imaameyna xaradheer isugu imaaneyna idinka kaliyana ma dad badana maxuu ahaa isugu imaan doona hadii la yiraahdo maalintii ay xorowdayba inaan horey ka nimaado ayaan horey u ballan qaadnay laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalka oo dhan oo aad iyo aad uga warqabtaan ayaa maxuu ahaa dib noo dhigay inaan dib u dhacna ma ahayn mana dib u dhacsanin waan idiin dhimiday markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna ma aha insha allahu marar badanaan idiin soo noqon doonaa laakiin garaadana waa mudantihiin biladana waa mudantihiin waana haraysaa insha allah adii alira way imaanaysaa anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid a deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan anaa ballan qaadaya taas ilaahay idankiisa waxaan rabaa jenaraal ibraahim taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo asaga awooddiisa tahay saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan min hal darajaan dallacsiiyey maxaan ku yidhaahdaayey insha allahu taymna ladii fiirin maaye marka dambena waa ladii naqnaqi doonaa leanna waa mutaysateen haddii aad la yidhaah